الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ساك هلكا عن سكوية ري ورباهنتا دبليدي من قد هذا وحوية حلاني قيسارا وآه oo ahayd in inay dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ay iyagu xaq u leeyihiin inay maamulaan nidaamka waxbarashada oo deegaanka iyagu ay degan yihiin, waxay dowladda iska kaashanayaan oo isku heshiisiyeen oo dastuur ah mooyee inta kale inay iyagu maamulaan, taasoo ah wax waafaqsan nidaamka federaalka oo adduunyada ka jira oo inagu aanu kaga dayanay loo nidaam federaal inagu meel aan lahaan jirin. Dowlad qabaayil baynu iska ahayn, dowladaha kale oon dadkii umurka udurka qabsaday baynu kaga dayanay, saldanooyin baa jirjiray meelaha qaarkood oo mudnaan ay ka mid tahay qayb ka mid ah, intaas un baa inaga jirtay. Marka nidaamka federaalka aan qaadanay baa hogaaya in dowladuhu ay ka wada shaqeeyaan, saas dowladaha federaalka oo xukuumadda dhexe iyo xukuumadda kale. Masalan haddaan usoo qaadano, waxaan ka hadli doonaa in Soomaaliya ay ciidisha kaga jiro ay qaadatay nidaamka federaalka 2004 dabadeedna lagu qeexay oo lagu ansixiyey shirweynihii 2012 August 1 lagu qabtay Muqdisho oo ay ka qabtay shanta hadda Soomaaliya israacsan iyo shanta dowladda dhexe xageeda ka soo magacaabo. Tobankaas waxay keenaan oo ku soo heshiyaan oo dunida state ka muuqanayaan baa lagu salaynayaa. Haddii kuwaa laga boodo waxa ka socdaaya waa meel aad cillaa bay ku dhacayaan hadho sida hadda ay ku socoto wey dhowr jeer waan ka hadlay anigu. Maxaa weeye dowlad goboleed kasta ama dowlad xubinka dowlad federaalka waa in hal delegation soo magacowda oo ka qayb gala si uu ilaaliyo dantii dastuurka meeshii lagu noqonayo dib loogu noqonayo xaliga bedelaya dantii muxuu ahaa statekii iyo federalism systemkii inuu muusan wax loo dhimayn, iyadoo aad loo tuunsan yahay meelo badan ay ka caddahay in la jarjarayo oo hadda maarata hadba lug lala baxayo si ila marka dambe iyadoo aan taayar lahayn dhulka ugu dhacdo la yiraahdo maxaa ii sheegay ma shaqaynayso in saas la raadinayo, laakiin taas hadde dad iyo dadba waa u leeda. Dastuurkaas waxyaalaha requirementiga oo laga rabo waxaa ka mid ah in haddii ayntaasi ku jirin oo tacliintii ay ka mid tahay waxa laga qeexayo qodobkaas sare uu ka mid yahay sida loo maamulaayo, waa la rabaa dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka inay isla eegaan waxa ku habboon iyo sida ugu habboon oo loo maamulayo tacliinta iyadoo nidaamka federaalka la ilaaliyo, taasoo ah dowlad laga dayda ay jiraan ayna tahay duruufaha gaarka ay kala leeyihiin dowladuhu. Dowlad baa waxay tahay dhul agriculture beeraley ku taala ama u badan, duruufo gaaray leedahay, tacliin gaaray yeelanaysa. Dowlad baa waxay tahay xoolo le keliya oo aan beera lahayn, duruuf gaaran yeelisa. Dowladaha waxay yihiin beeraley iyo xoolo isku jira, kuwa waxay leeyihiin beero iyo kalluumaysi iyo beero najiraala sida xijida iyo iska najiraala iyo kalluumaysiga, duruufo gaara kala jira. Marka duruufaha dartood si laysu waafajiyo in mar inta laysugu yimaado waxaa la meel dhigo weeye oo la wada shaqeeyo waa laga maarmaan. Marka muxuu dhan maxaa u ah waxa la gashado oo lagu dhammaystiro dastuurka hadda laadlaada baa shuruud ah inuu dhammaystirmo framework la dhisi doono, kaasaa sharti ah. Hadduusan dastuurkaasu dhammaystirno framework uusan jirin, framework-kaas hadda nin intuu ku amar ku taaglay awood ku sheegtaa ma jiri karo. Tan keliya oo lagu shaqayn karo waxa weeye waxaan iyadu shardi ku xirayn oo sida qodobada soo socda oo kale. Hayaa dastuurkan waxaa dhammaystirkiisu waxyaalo badan baa ku xiran oo waxa weeye marka ku xiraado waa in la waafajiyaa dastuuradii kale oo dowladaha federaalka, hadhow midna dusha kama mari karo, laysu guraa guddi loo saara aqoonyahana independenti ah, haddii la international expertise oo dowladda federaalka yimid lagu daraa, waxaasoo dhan waa duruus u baahan dadka in laga wacyigeliyo. Dowladaha xubnaha ka ahna dowladaha wasiirada raga loo dhiibayo inay waxaas ay yihiin dad ka shaqayn karana marka horeba loo xusho ee qof isagu intuu ku barbaaray waqtiyo ina ka horreeyey oo siyaasada hore la ahaa mar dowlad sivil ah oo muxuu ahaa unitary iska ahayd, iskuulladuna ayaan badnayn, maamulana ayaan jirin, degmooyinka oo dhan lasoo xiray, meelka kulligood hal magaalo laysugu yimi, iyo waqtigii 1920 ahaa oo ciidamada u talinayeen oo iyagu maaragtay wareegta ku maamulayeen waddanka, raggii ku koray ama iskuulada ka baxay wixii maskaxdooda ku jiray laguma maamuli karo. Waxaa loo baahan yahay dadka haddii iskuul dib loogu celiyo. Waxaan marka u yeerayaa dowladaha oo dhan ama ha ahaadeen mid state xubinka ah dowladda federaalka ama ha ahaadeen dowladda dhexe
in shuruucda lagama maarmaanka oo saldhiga oo federaalismiga loo wada hoggaansamo meel kasta ay ka yaalin oo dastuurka qoran oo la raaco articalka conton principle of federalism in the federal republic of somalia, yacni mabaadida federaalka oo ku qoran articalka conton ku qoran oo ka bilaama baragraf a ama ba ama ba u rabtid ilaa g ilaa meesha uu ku dhammaado maalanba markaan u raaco kayska puntland oo kale waad ogtihiin puntland puntland 20 sano ay jirtay imtixaanadi la qaaday mid la qishay iyo mid la xaday iyo mid eex ka dhaxday iyo mid aan korgulumka intii dambe oo dhan sanooyinka dambe ilaa 2009 korgulum israacsan baa lagu sameeyey 2009 wixii ka dambeeyey baa lagu sameynayay dowladda dhexe raggi ka joogay oo wasiirada markaa ka ahaana ay la qaateen ayaa ka jiray dastuurku wuxuu qorayaa artikalkaas wuxuu qorayaa baragrafkiisa ba wuxuu qorayaa power is given to the level of government where it is likely to be most effectively exercised awoodda waxaa la siinayaa heerarka dowladeed meesha sida ugu habboon looga fulin karo marka maanta haddaynu joogno awoodda educationka ama tacliinta meesha ugu habboon maanta laga fuliyaa soomaaliya oo dhan waa puntland taas in inkari ka dhaama jiro shakina kuma jiro in iyada laga shigaal qaato weeye dowladaha kale oo hadda federaalka noqday oo iyagu aan weli hirgelin inta halka ay somali puntland ay gaadhay aan gaarinna waxaa lagu yeeraynaa inay warhor aan wasaaradda tagnayna anagoo senatorial kalaana waanu ku boorina gacan siiya statekas inay soo gaaraan maxaa yeele waddanku waa hal meela dowladda dhexena waxaa waajib ku ah wixii laga horumarsan yahay inay ka qaadato kuna dhaqanto maaha inay furfurto hadba karaanigii ama sargaalkii qayb jooga intay tidhaahdo isaga soo kac tiir la bax muxuu ahaa tan hadduntee sida haddaba dhacday oo agaasimihii departmentiga imtixaanaadka oo muxuu ahaaday wasiirka tacliinta dowladda federaalka oo qaato isagoo la taliya ka dhigtay intuu gudmaanka qaatay filisay marka waxaa lagu filisayaana dowla cagdalka dhexaysa waay marka wax la aqbali karo maaha waxaa kaloo meesha ka maqan in in lagu dhaqmo baragrafka g oo qodobka kontonaad wixii laysku qabto in si daacadnimo ah oo wada hadal ah oo tifaftiran looga hadlo oo looga heshiiyo maaha midi midi ku taag iyo anaa muxuu ahaay magacaygu magacaa ka sarreeya dibadda laga ictiraafsan yahay maaha sidii meesha dalku isugu wada shaqayn karaa rabaa waddankaan meel fog baan ka keennay ilaa 2009 baanu nidaam ku soo wadnay federation baa 2004 la qaatay inuu dib u noqdo ma rabno waa burburay nidaamka laysugu soo celin karaa waa midkaas keliya ciddii cillad ku ah oo aan la jaan qaadi karin dadka yay wareerin kolley waqti waa ka dhammaanayaa haddeeba inta goorta intay ceyoobeen isaga tageen waxaa kaloo meesha ku jirta qodobka 51 oo ah sheegaya in heerarka dowladnimadu oo dalku wada shaqeeyo amada warar badan waa laga maqlay hataa madaxweynaha puntland inuu leeyahay ha la wada hadlo ha laysu yimaado ha la wada hadlo maxaa laga wada hadlaya dan gaara oo state leeyahay laga wada hadli maayo mid gaara oo dowlad dhexe ay leedahay laga wada hadlo layskuma bahayo awoodaha dastuurkuna waa qeexaya inta dib loogu dhamaystirmayo oo lagu noqonayo inta hadda taallaa ku filan haddee wax meesha loo socdaana waxa weeye xeerada salkeeda haddaan la wada hadlin xaggee wax loo wadaa mas-uuliyaddan ayaa qaadaya waxaa qaadaya cidda markaa iyadu amar ku taaglaynaysa waxayna ku qeexan tahay qodobka 1 iyo 50 baragrafkiisa 1-5 waxaa marka emphasis weyn saaran yahay qodobka 4 waxa weeye level heerarka dowladnimo oo dhan mid dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ama dowlad goboleedka sida dadka afkiis u bartay xataa midda dowladda hoose ku jira dowladaha hoose ku jira waa inay ku wada shaqeeyaan sida dastuurku qeexayo iyadoon qoloona ayan awood sheegan iyadoo ayan lahayn oo in aan iyada la siiyo ayan sheegan iyadoo aan nina taasna ayan jirin sida hadda muuqata qodobka 54 oo isaguna qeexaya oo qodobadaa hore oo dhan dhammaystiraya waxa weeye awoodaha dowladaha federaalka ee dowladaha xubinta ka ah ay kala yeelanayaan waxaa iyo khayraadkaba waxay ku imaanayaan wada hadal dhex mara dowladaha xubinta ka ah dowlada federaalka iyo dowladda dhexe intaan sharci laga dhigin baa laga wada hadlaa marka hore markii laga reebo afar awoodood foreign affairs arrimaha dibadda
دفاع حدود هذا ديفنس ناشونال ديفنس ناشونال مركز اللي هذا حدود هذا وحوي بضة هي برجة هي إركة إيوه ما إن لقد دفاع ذلك الجودي يسوي مركز عرقلات كوها ما انتركوا عليه أنا وأكوتشيال ودفاع ذلك قوي إيوه سعرالك إيوه هو الدين ما ضيعه وضعتنا وضنك إيوه سياسة العقد سياسة العقد ما جت كبر كشين سواه ما بتشيله وحد فور شريعة ولا دعوة أي واحد دخل يقول عادي ولي ملها ولي جايه أنا ما قد دوله هو رأيه ما حسب يستأنن قرني سوق من الفلوس مني وحد كلام من شيرة أرتكل كده هاي بقول يا فرتن الله وقدر ودستور كفدر عالك أو قيحة هي دولة دي جفتي دولة ده هجرة دولة ده هجرة وقت دي دستور كان لاسحيي كودي أغسطس شروينه حمر لو وقفت الوانس هي كودي أغسط دستور كفدرال كميل جارك على حد أه دولدي كهر جري وهيكوسي نغميان دستور كيكوسي نغميان تاس محا كوس قصون هاد دو بالس وافجينا يا مركي دستور كهاي أو نماذو دبون نغشري شدي بيجديس أي نماتو ولو دنيا هاي ما هاي نلقط لقطه هو ويستدس كلقطه هو قبت كل حال هاي مركي أي نماتو بلله إيجي يا أنت على قري لجان قادي كلام محاكس يا لا محاك بحسن تلاقون أوله أو ده ده هذا وهذه لو بعض إنترنشنال محوها كتيران إكسبرتيس أو دولة فدرالية على كي يمي أقول يعني نقول بعضهم دوا بيجي لنا بالله سكين يا والله سوا فجينا يونيفورم بالله قد يجي استور بالب أو فدرالة أو دولة محوها كميل جا دولة محوها حبين كاي ليه هاي دروف هذا أقارك أقول حكوا رتي هذا طبعا لكن واحد عن كون إمانين تستور كفدرالية كا وين بونغون يا مركاسير لا سوا فجينا تاسع الجيشيني مركي أكل بعد يعرف رندون الوغادي أنت كهر سنة وحوي وذا الشقين هي وحوي الماضي وذا وذيد هي نظام كل غات فدر الكهر لو وذا نغمه هي يسوى أمر كتاج لين الآن هي عدنا لو واحد قبل الآن هي ذلك إيران ميل وحلي جوكسن هي عقبضه رقبتين هذا عن رقبتين تعليمات بهذا بلان كسعطة إلا قصميه سيدي مدعو رقبتين هو ذا اللي قصميه مرجوب الآن أو كلا تاسو كلا كسعطة من العقبلي كريو أنا يا بلان iyo Soomaaliya labadaba sida maanta tahay qayb kula hayn sida hadda ay tahay kasoo shaqeynay u joogna ka hadlayna ninan aan ku dhaafay waxaa lagu eedeeyay wasiirka ee tacliinta ee dawladda federaalka inuu waxba jiraan ka soo qaaday heshiisyadii ka horeeyay oo ay galeen prime ministeradii wasiiradii maxay koowaad ee dawladda federaalka iyo wasiirki tacliinta oo sidoo ka horeeyay wasiiradii tacliinta sidoo ka horeeyay مثلاً بعد نقص وقعدنا أقول له بهاي هين لو قعدوا تدكو صدق يا لبعض تنك أغسطس لو يكون يستقال كي قال كأيوه حلو قاري هشيس هاي كلا ساحبين وفتي كسعلي دورد فيدرال كهو قامين هي رايم منستر عبد الرشيد يوفتي يقول له أنا عمر كهو قامين هي رايم منستر عمر عبد الرشيد وحلو سعلي لبدي وزير الله ونحرس تقول انتي كل انتي محوها قرحي شامو وها الله ونحرس تلبا وضبا نك تعليم تسرع إبراهيم عدو إيه وزيرك أحمد وأيل أو سونا وزير التعليم تاعها وحال قصة هي إدوكيشن التعليم تمر كلا جاي وحيا لك كلا كسكو إن بقول كي بشري إلا بعد دقها دي بدها ولا هلو بعد ما واقع جامعة دوا إسكت عيفة هاي حق بولان أي كهاي حمرنا يا دي حب بدن إنجيني مال كلا جامعة كوا فرين با إن دقها الله سيء بقول كي بشري إلا بولان أردت كسب هاي سكول السر هذا بدن مال كسب هاي إيشي سكاس واقع سر السر هشيس كله بعد أو وزيرك أو برنامج ده بده أطوري وحاكم ده هشيس كله صحيح هاي صدق قوي قوي طبعا كي حنلا يا هاي هشيس كله صحيح هاي قوي طبعا كي مارت لو بكون صدق هي طبعا كي وهاي كلا صحيحين وزيرك أنا يوم مركب مدح وين أها إبراهيم من السر كي مركب جوجا عبد الفارح شردون وسي أي جديد هشيس كي هوري إيوه ويحكي كده الله وضح شغلين كده إن الله وضح شغليه هو هاي منو حكي سوا وعقدنا هشيس كله way kala saxiixdeen madaxweyne hore oo Puntland Cabdiweli Gaas iyo prime ministerki hore Cabdiweli Sheikh Maxamed oo dawladda federaalka prime ministerkeeda markaa aha oo lagu kala saxiixday in shahaadooyinka dugsiga sare ay ku aqoonsatay in Puntland shahaadada dugsiga sare ay ku aqoonsatay dawladda dhexe oo federaalka ay ku aqoonsatay inay yihiin shahaadooyin sharci ah نظام شرعية لبس بحيي يدو أي بحيسي كل ما يكون بحيسي أي لا هذا هاي شرع عدل وقبه هنا ومحوها يلقف لها أي لا هذا هو كما قد داري
inuu warqada u diray wadamada dibadda loo aado scholarshipka sida maleysiya oo kale iyo mesha la yidhahdo suudan iyo kuwa dariskeena iyo yeman iyo urdun iyo omalaya masal inay ku jireen hadda ima hor taallo iyagana inuu yidhi ha la qaabilo shahaadooyinkaas waa la aqoonsan yahay jaamacada waa lagu geli karaaye ha lagu galo iyo heshiiskaas 14-kii waxaa ka dameeyey kii 9-kii July 2015-kii oo wasiiraddii markaa joogtay khatre bashiir cali ay ku aqoonsatay in shahaadooyinka puntland ay yihiin shahaadooyinkii sax ahaa oo dugsi sare laga baxay iyadoo wakiil keentay halka certify gareeya indorse gareeya inay sax tahay halka oo puntland wasaaraddeeda uu joogay markaas yacni loogu danaynaya ardada dibadda aadaysa waxaa marka ugu dambeyntii aan sheegaynaa waxa weeye inay khasab tahay in labada level oo labada heer oo dowladeed oo soomaaliya ka jira inay wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo dowladda xubinta ka ah danta dalka dartiis iyo nidaamka federaalka dhowristiis minister goodax marka dhaqankiisa sidaas ah waxa uu yahay mid aan intaa tixgelin oo ah mid ka hor imaanaya nidaamkii federaalka lagu heshiiyey iyo wada shaqayntii laga rabay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ummadda soomaaliyana u danayn lah markii sidaa la yidhaahdo waxa weeye waxaa mas-uuliyadda marka yay aadaysaa marka mas-uuliyaddii aadaysaa ilomeesha dalku madax buu leeyahay mas-uuliyadda waxay aadaysaa markaa cidda markaa maamulka dalka soomaaliya u sarraysa waxa weeye madaxweynaha ay aadaysa madaxweynuhuna soo dhexgalo wax ka qabto haddii marka wasiirkii muxuu ahaa tacliinta oo puntland uu hadlay wasaaraddeena ka eed sheegtay annaguna aan maanta halka fadhino madaxweynaha waxaa la gudboon inuu soo dhexgalo arrintaa waxaan marka anigoo wax kale ku darayn ugu yeeraya madaxweynaha isagaa waddanka madax ka ah arrintaana isaga khusaysaa in uu soo dhexgalo wasiirkiisana uu siiyo amar iyo in la shaqeeyo dowladaha xubintaka dowladda federaalka ardada soomaaliyeed oo maanta ku cadilan nidaamkaas hadda muxuu ahaa hor istaagay oo cunaqabateynta tacliinta iyo waxbarashadii sare ah in uu ka waantoobo lagana hadlo wixii puntland ay xaq u leedahay wasaaraddeeda tacliintan iyo sidii awal xaq ahaan jiray oo horey intaas heshiis looga soo galay dastuurkuna uu wada qeexayona in xaqeeda uu soo saaro bannaanka uu yidhaahdo bannaanka ka mar waxaas xaq u leeyahay taas waxaa looga fadhiyaa isaga anigu intaa waxba ku dari maayo madaxweynaha usii dhiibi maayo laakiin waa ka warsugaynaa waana la gudboon tahay waana ku boorinaynaa inuu intaas sameeyo waxaan kaloo maanta halan ka sheegayaa waxa weeye xaq maaha mana la maqli karo mana loo dulqaadan karo in soomaaliya oo maanta dhismaysa oo horusocod laga sugaayo 5,000 oo arday oo ka qalin jabiyey sanad dugsiyeedkii hadda tegey 2019-kii dugsiyada sare oo puntland ay maanta meel cidlaa fadhiyaan oo jaamacadaha localka wixii geli karma wixii ku talagalay inay dibad wax kusoo bartaan maanta ayna aadi karin shahaadadoodana ayan ictiraaf haysan oo ayyada ugu horreysa 12 sano wuxuu baranayay oo nidaam saxa ku baranayay oo intaa soo socday inuu la yidhaahdo sax maahi oo ma aqbalis anigu inaan saxiixo amagu inaan aqbalo oo sida anigu aan ilaahdo sameeyo wasiir goodax marka intuu 5,000 oo ardaya curyaaminaayo isaga imtixaanaadku qaada oo imtixaanaad saxa galay oo hal qisha aan laga helin oo hal qalad aan laga helin oo si saxa ku baasay oo intaas daba socday waxuu ugu yeerayaa kuwii isaga laga xaday isagoo meel yarba ku maamula aan magaalooyin badanba ayan iskuulla ka jirin in imtixaanka laga xado in ay halkaas oo kaletiisa isugu biyashuwato taa lama aqbali karo waxaan ka rajaynaynaa in madaxweynuhu soo dhexgalo arrinta wax ka qabto waxaan kaloo marka ujeedinayaa waano waalidiinta ardadaa dhashay ardada laftigeeda iska dulqaata xaqiiq ahaan waxaan waa dhammaanayaa iska maalmo yar ama abiilkaana la aqbali doonaa oo madaxweynaha soo dhexgeli doona waa la sixi doonaa amaba hadda waqti aan dhaweyn waxbaaba isbedeli doona iska dulqaata jaamacadana waa yaalin waxaad sii dhigan karnaan ka dhigta ciddii dibada niyada ku haysa intii awal ku qanacsanay halka wax ka barata ilaa masalad baa laga sameeyaa ta halkaan ka dhigta annaguba maanta intaasoo shahaadaan haysanaa galaaskii lixaad baana todobo beri xamar u soconnay oo waddo ayan jirin oo diyaarad ayan jirin baan u soconnay waana ka noolnay waa anaga hadda weynta joogna oo in la hadlayna wax la naqaan idinkuna saasoo kale atihiin qalbi jab ma jiro niyad adkaysta wax kalena yaan lagu fekerin in la sameeyo halagala warsugo wixii soo baxa baan arkaynaa wixii aan soo bixi waayena
dad baa jira waa laga hadlayaa, mana laysku dhaafaya, xukuumad baa jirta, annaguna waa joognaayo xaggaasaan xisaabannahay. Laakiin anigu golahana kulama jiro wasiirka, baarlamaankana kuma wada jiro, isku baarlamaan ma ahayn. Marka xildhibaanaha jira, golaha wasiiradana kula jira, baarlamaankana kula jira, iyagana dowrkooda la rabaa inay qaataan. Weliba mid baa jira wasiir dowlada tacliinta ah, haddana magaalada jooga, isaga ma aqaan wasaaradda inay sarkeen, ma aqaan wuxuu qaban doono, isagana haddii dowr baa laga rabaa haddii lahaa idmo. Marka intaasaan kusoo gaabinayaa saxaafadeedkii maanta aan qabanayo ku taageerayay wasiirka tacliinta ee dowladda Puntland. ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu wadada fiican ay ku dhammaato, baan ka rajaynaynaa insha allahu tacaala. idinkuna sabur iimaan yeesha ardada iyo waalidiinteedu.